قدوميها قبل كبنادرة أن الدقة مقالدة مقدشو عمر محمود محمد عمر فنش أيها كلان وحا ولقاتي وكيل كجار كأه إرورك مدوغ أفريكا وقابل سن وكيل كجار كأه إرورك مدوغ أفريكا مركاسي سوماليا إساقو أو كلاها اللي أرهما لحريرا أمنيغا عاصمدا يسيدو كلاه سيدة مركز أولا شقين لهايان شعبك مقدشو إيا إيدن كميدوغ أفريكي آميسهم أمباسدر فرانسيسكو مديرا واه وكيل كاقار كاه مركز أولا كميدوغ أفريكا أقابل سن أرمها سوماليا أيا وحا دوغ مقدشو إيا كوالا هلين سيدة مركز لودر در قلين لها واجبات كهوريا لا إذا مدى آميسهم إيكو أدن نبادين تا إيا سيدو كلاكا قيب قادة شدا سوغدا امنيغا يدو او مركاسي قدوميها قبالك برادرن او شاقي ان مهيمة تاهي ان قبالك يسدو كلاه ايدا مدوبا امنسوم غارهان اي وضا شقايان او امنيغا اي كا وضا شقايان سي وضا جرا مانتي وحا حفيسكا نوغو يميد سفيركا بيدوغو افريكا امباسطر فرانسيسكو مديرا لتليهي سي جنرال سواغلي iyo xiriiriyaha Amazon iyo xafiiska waxaan ka hadalnay waxyaabo badan oo muhiim u ah magaalada Muqdisho iyo qaabka wada shaqeynta Amazon iyo bulshada reer Muqdisho waxaan ka hadalnay waxyaabo ay ka mid yihiin sida aan yaani Amazon iyo ciidamada amniga magaaladu ay uga wada shaqeyn lahaayeen xagga amniga la isaga kaashan lahaa sidoo kale doorka uga aadan Amazon qaybteeda civilka ah ama rayidka ah sida ay qayb uga qaadan lahaayeen dib u dhiska iyo yacni helitaanka wadooyin waasac ah oo furan oo ku yaala magaalada gudaheeda dena akalana gudoomiyaha wa wakiilka midowga Afrika ee Amazon Francisco Madeira ayaa waxa uu ballan qaaday in dhamaan uu la shaqeyn doono maamulka gobolka Banaadir isagoo oo sheegay in markaasii uu fulin doono waajibaadka ku aadan wada shaqeynta amniga iyo sidoo kale tan shacabka magaalada Muqdisho Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa maanta ansixiyay siyaasadda iyo sidoo kale istaraatiijiyadda qaran ee isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada sida uu ku waramay Xuseen Washington. Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku meel mariyeen siyaasadda iyo istaraatiijiyadda qaran ee isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada oo ay soo gudbisay Wasaaradda Boosada Isgaarsiinta Xukuumadda Soomaaliya. Istaraatiijiyada iyo sidoo kale siyaasadda qaran ee isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada oo loo dejiyay 5 sano ee soo socota ee 2020 ilaa iyo 2024 ayaa loo qorsheeyay in lagu jiheeyo dadaalada kala duwan ee isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada dalka oo ay wadaan dhammaan danayaasha kala duwan oo isugu jira dowladda, shirkadaha, hay'adaha ka shaqeeya horumarinta iyo cid kasta oo quseyso. Shirka Golaha Wasiirada uu shirgudoomiyay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa maanta lagu meel mariyay siyaasadda iyo sidoo kale istaraatiijiyada qaran ee isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada. Wasiirka Wasaaradda Boosada Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyada Xukuumadda Soomaaliya Injineer Cabdi Canshuur ayaa faahfaahin ka bixiyay sida loo marmariyay sharcigan. Runtii maanta waa maalin weyn oo guul u soo hoyatay gaar ahaan isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada dalka. Maanta Golaha Wasiirada wuxuu ansixiyay siyaasadda iyo istaraatiijiyada qaran ee isgaarsiinta dalka taas oo ah tan lagu hagi doono dalka 5 sano soo socota ilaa 2024 siyaasadaas oo ahayd in mar hore la ansixiyo sababtoo waxay jeheynaysaa horumarinaysaa kaabayaasha iyo dhammaan tiknoolajiyada dalka waxay u ballanqaadaysaa ama maartay ka kaafinaysaa ummada Soomaaliyeed inay u dejiso siyaasad lagu gaarsiiyo istaraatiijiyada iyo tiknoolajiyada casriga
siyaasadda iyo isgaarsiinta qaran ee waa siyaasadda istaraatiijiyada qaran ee isgaarsiinta iyo tiknoolojiyada oo taabanaysa dhinacyo kala duwan ee lagu horumarin karo tiknoolojiyada dalka sida waxbarashada, caafimaadka, beeraha, ganacsiga iyo adeegyada kale ee dowladda ayaa furunteeda waxaa ka qayb galay wasaaradaha ay quseyso heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Guddiga farsamada maamul sameynta galmudug ayaa maanta waxa ay shaaciyeen xilliga markaasi la xareynayo odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaanada cusub ee maamulka galmudug. Waa guddiga oo markaasi la kulmay odayaasha dhaqanka, waxa ay markaasi ka shireen arrimaha la xiriira sida ay u wada shaqeyn karaan odayaasha iyo sidoo kale guddiga farsamada ee maamul dhisidda galmudug. Guddoomiyaha guddiga ayaa sheegay in 30 bishan la xareyn doono odayaasha dhaqanka, islamarkaana odayaasha looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan sidii loo soo xuli lahaa xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulka galmudug si loo gudagalo doorashada madaxweynaha iyo sidoo kale waajibaadka kale ee ku aadan dhismaha maamulka galmudug. Inaad halkan maaragtay hawsha nagala qayb qaadataanna waan kaga mahad celinaynaa. Waxaan la wadaagayaa mahadnaqa iyo cudurdaarka saaxiibadaydii iga horreeyey ee idinkaga cudurdaaray xilligii iyo waqtigii faraha badnaa oo aad halkan joogteen ayaan la qabaa, kuma celinaya qaybtaas. Dabcan waxaan joognay waqti badan, waxaan u joognayna waxay ahayd in waxagaagaan marmarka qaarna waxaaba dhici karta in waqtiga badan ee la joogo ay timaado inay waxagaagi waayaan. Marka waa arrin waxaa la dhihi jiray laba laaka ku taala oo u baahan in fariyo suulis lagu sameeyo. Raagista tirada badan, raagistu waxay keenaysaa in wax halismaan oo damcan wax la sugo oo la dulqaato oo wax la isku xeeriyo oo wax la soo dhaweeyo. Marmarka qaar haddii kariskaasu ow batana waxaa dhici karta wixii laga soo shaqeynayo dhanna inay burburaan. Marka waa arrin u baahan taxadar iyo kafiirsi iyo xigmad isla socda. Annagoo marka taas ka ambaqaadeyna waxaan ka mahad celinaynaa intii aad soo joogteen. Haddana waxay u dhowdahay inaynaan hadda wixii ka dambeeya aanan sii fadhi karin, annagoo ka cabsanayna wixii wanaagsanaa ee quruxda badnaa ee aynu ka soo shaqeynayna intaas inay naga burburaan. Dhinaca kalena qaar ka mid ah ururada haweenka ee deegaanada galmudug ayaa baaq waxa ay u direen madaxda sare ee dowladda taasi oo ku aadan dhismaha galmudug. Mawlid Macalin Xasan ayaa faahfaahinaya. Qaar ka mid a ururada haweenka galmudug ee fadhigoodu yahay magaalada dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka galmudug ayaa waxay baaq laba dhinac iska saaran u direen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Baaqan ururada haweenka ayaa waxa uu ku saleysnay dhammaystirka heshiiska ay la gashay dowladda federaalka Soomaaliya madaxda Ahlusunna, waxaana ay sidoo kale sheegeen in madaxda ugu sarreysa Ahlusunna ay tahay madaxdii u soo halgantay dalka islamarkaasina ballanti lala galay si dowladdu uga bixinin, ayagoo sidoo kale sheegay in haddii deegaankan uu dhib ka dhaco madaxda ugu sarreysa dowladda ay qaadi doona mas-uuliyadeeda isla markaasina lagu la xisaabtami doono. Halkan awalan waxaan baaq uga dirahayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne mudana madaxweyne, mas-uul baad tahay Soomaaliya oo dhanna mas-uul baad ka tahay. Wax alla wixii ka dhacana adaa lagu su-aalhayaa, mas-uuliyadeedana adigaa qaadhaya. Haddii aad mas-uuliyaddii aad qaaday iyo kitaabkii aad martay iyo madaxweynenimadii lagu doortay mas-uuliyadeedii haddii aad ka soo baxdana alxamdulilaah rabbil caalamiin, haddii aad ka soo bixi weydana kolle ciqaabkeeda ama adduunkaad ku arkaysa ama aakhiro. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaan leeyahay oo mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aan baaq kugu diraynaa, waxaannahay dalkii iyo dadkii iyo gobolkii aad nabad ugu timid. Haddaannahay ururka haweenka Ahlusunna Waljamaaca, gaar ahaan ururka haweenka ee galmudug, maanta waxaan baaq kugu diraynaa nabaddaas shala noogu timid inaadan fadqalal naga gelin. Anagu markaan dowladda u gurbaantumaynay oon sacabka u garaacaynay, waxaan islahay nabaddu ha idiin sii siyaado, aadna sateen qawaarishta ha idinka xigsato, wixii dhiba oo dhan aad dowladda ka dugsataan. Ma aanan doonayn inaan naxdin iyo maxaanku ihaa walwal ku seexanno, cabsi iyo argagax inaan ku seexanno, in maxaanku nidhaahdaa tekniko iyo ciidan iyo baabuur hawle caruurtii ay wadooyinka u soo bixi waayaan qof waliba uu saa boga dhulka ugu hayo aan ganacsan weyno. Mudana madaxweyne malayn aanan mayn, kaana aanan malaysan mayn, dowladdana ka aanan sugi mayn. Maxaanku ihaa taa baaq baan u diraynaa. Ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay, ra-iisul wasaare soo dhowow
وأن كسور دويني أنكو دولة دمدي دنين لكن هذا الشعب كان هاي ماشى أي وحكود اسميان ونبض كده عيسو مال دبعت كشرتو ونقول ننكلو ويمد أنا لا أقول إن قري جس الباب كيس إنه صاقله كما دع عيسى الدولة كما دع اسميس الدولة وح يكون سنتا وذكر باقى يدرين الرضا هؤلاء كما دح الجمهورية الصومالية يا وح ومانا يا حلة إس خبص السياسة وكشرو دي قلنا دقل من جسر مركز السنة ما دح السنة الدولة جاب بعض هالشيء كي لقى شيء مريد مع الحسن وركب رباعين تدلسن وصمريب إذا ما جار وتوبرنا وكترسن ملتريجا الصومالية يا مانتا توبر لو جسر حري حرذا توبركا ترك الصوم يا مقال هذا مقدشو waxaa goobjooga ah wasiirka gaashaanka ee Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha ciidamada iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan militaryga wasiirka gaashaanka oo la hadlay ciidamada ayaa sheegay inay yihiin ciidamadii markaasii waa ciidamo ka tirsan dawladda isla markaana ka mid noqonaya ciidamada howlgalka u jooga qayb ka mid ah Soomaaliya gaar ahaan gobollada ay markaasii Al-Shabaab ay kula dagaalamayaan ciidamada dawladda isagoo ku dhiirigeliyay in ay ka dhabeeyaan waajibaadkooda iyo sidoo kale tababarkii adka ah ee ay soo galeen ciidamada quruxda badan aad u jeedaan waxay astaan u yihiin qaranimadeena iyo sharafkeena iyo karaamadeena waxaana runtii ee nagu hagay hoggaanka ee ummada Soomaaliyeed ay hadda haysato waxaa sidoo kale aan rabaa inaan u mahadceliyo wiilasha oo diyaar u noqday inuu naftooda iyo irdigooda iyo sharafkooda inay qarankooda u bixiyaan dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda runtii qofka bini'aadamka naftiisa bixiya wax ka qiimo badan ma laha sharaf iyo izad Allah idinku karaamiyo waxaa sidoo kale aan rabaa inaan hoosta ka xariiqo waxaa ciidanka Soomaaliyeed oo maanta aad quruxdan aad u leedeen ka mid noqoteen isagoo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee dib u kabsasho badan sameynaya runtii rajadiisana aad ay u wanaagsan tahay